بشارة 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 بالخير أذيك بلان يوم عامل سو دوين له أيان ساكي إدين سيدا هدي وبابور كاجا أذيك نوع وليبا له وبهاي هالكا أدمان تبوغا هجاجي كرتو وهادي أوتوموتيفز ليميتد هادي أوتوموتيفز ليميتد وأجراش نوع أو عصري يسن أو أذيك يهوفن لغو بحيو مقالة دينا مندير لغاقا فوري حد بهدي وبابور كاجا توسنان بابور رضا كالي تصالي ونقونيا u baahan yahay halka aad maanta ba ugu hagaagi karto waa Hadi Automotive Limited qaybtiisa wheel alignment center iyo wheel balancing qaybta lagu bencheriyo baabuurada iyo qaybta kale ee lagu dhaqo rogaga ayaa ka marnayn adeegyada hufan ee aad ka heli karto Hadi Automotive Limited waxa kale ee xarunta Hadi Automotive Limited aad ka heli kartaa qaybta lagu bedelo ooliyada ama saliidda baabuurka waxaana adeegaasi lagu sameeyay qiimo aad u jaban iyadoo ay haddana macaamiil u khibriyadaysan shaqadooda ay diyaar kugu yihiin Hadi Automotive Limited adeega kale ee hufan ee aad ka heli karto xarunta Hadi Automotive Limited waa dhaqista casriga ah ee baabuurta adoo waliba baabuurkaaga ku hakin karo isla goobtaasi Hadi Automotive Limited maadaama ay xaruntaasi leedahay dhul waasac ah oo ilaa iyo 10 baabuur ah hal mar lagu wada hakin karo waxaana dabaqa kore ee Hadi Automotive Limited ku yaala hotel aad loo qurxiyay oo leer qabo badan leh oo aad ka heli karto dhammaan noocyada ugu casriyaysan ee cunnada iyo macmacaanka waxaana halkii marba hotelka ka cuni kara boqolaal qof waxaana ka marnayn qaybta familiga ee adiga iyo qoyskaadaba dhammaantiina u soo cuni tagi kartaan cunnooyinka aad ka heli karto qaybta sare ee hotelka ee Hadi Automotive Limited waa cunnooyinka macmacaanka ee sida pizzaha biryaniga iyo dhammaan noocyada cuntooyinka ah ee aad doonayso in lagu hagaajiyo rabitaankaaga shakhsiga ah hotelkana waxa lagu magacaabaa Hadi Star Restaurant halka aad adeegyadaasi dhan ka heli karto waa dabaqa Hadi Automotive Limited waxaana uu dabaqaasi ku yaala wadada Wax ama masaajidka Jaamiya wuxuuna dhanka orax u dhac garabka ugu haya xafiisyada adeega biyaha Mandera ee Water ee magaalada Mandera